Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa la hor dhigay codsi ah in uu xiriirka u jaro dalka Faransiiska oo uu madaxweynahooda u gufay nabigeenna suuban nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee iyo diinta Islaamka. Madaxweynaha Faransiiska ayaa maalmo ka hor jeediyey hadal ay dadka muslimiinta ka caroodeen kadib markii macallin taariikhda dhigi jiray qoorta laga jaray markii uu soo bandhigay sawir uu ku sheegay inuu yahay nabi Maxamed nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ku dhawaaqay in muslimiinta la cadaadin doono waxaana uu sidoo kale u gafay diinta Islaamka. Intaasi kadib dalalka Islaamka ayaa si weyn uga carooday gafka madaxweynaha Faransiiska uu diinteenna suuban ee shariifka kula kacay waxaana ugu horreeyey dalka Turkiga oo hoggaaminayay diidmada lagala horyimid Faransiiska. Madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa jawaab mudankiisa siiyey madaxweynaha Faransiiska oo uu ku tilmaamay nin aan maskax ahaan taamahayn. Waxaa kaloo jiray in dalalka Islaamka laga dhigay isu soo baxyo looga soo horjeedo madaxweynaha Faransiiska iyo dalkiisa. Haddaba Soomaaliya lama soo warin wax tallaabo ah oo ay dadku sameeyeen si ay uga dhiidhiyaan gafka madaxweynaha Faransiiska uu kula kacay diinteenna iyo nabigeenna suuban. Sheikh Sumo oo ah afhayeenka culimada ahlusunna ee koonfurta iyo bartamaha ayaa cambaareeyey ficilka xun uu la yimid madaxweynaha Faransiiska isagoo wareysi siinayay telefishinka Universal ee xafiiskiisa Muqdisho. Afhayeenka ayaa tilmaamay in culimada iyo dadka Soomaaliyeed ay ku mashquuleen xuska bisha mawlid ee dhalashada nabigeenna suuban nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, taasina ay sabab u tahay in dadku ay muujin waayaan sida ay ugu xun yihiin ficilka madaxweynaha Faransiiska. Waxaa Sheikh Sumo ku baaqay in la sameeyo subax weyn oo ka dhana Faransiiska iyo farriintii ka soo baxday madaxweyne Macron. Waxa uu sheegay in 12ka bisha markaasi hijriyada oo ku beegan maalintii dhalashada nabigeena Muhammad sidoo kale la dhigi doono isu soo bax ballaaran oo nabigana lagu weyneynayo dhalashadiisa, sidoo kalena looga dhidhinayo ficilada guracan ee Faransiisku uu diinta Islaamka ku hayo. Sheikh Sumo ayaa sheegay inuu ugu baaqayo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in uu jaro xiriirka kala dhexeeya dowladda Faransiiska maadaama ay sharafka diinta u gaftay. Waxa uu Sheikh Sumo sheegay in sidoo kale dalalka uu muslimiinta oo dhan looga baahan yahay inay tallaabadaas qaadaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa laga sugayaa inay ka jawaabto arrinka islamarkaana ay baaq ka soo saarto tallaabooyinka diinta lidiga ku ah ee dowladda Faransiiska iyo madaxweynaheeduba ay wadaan. Xasan Cali Qeyr, ra'iisul wasaaraha hore ee Soomaaliya, ayaa waxa uu ku sugan yahay waddanka Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga. Wararkii ugu dambeeyay ee halka naga soo gaaraya ayaa sheegaya in ra'iisul wasaaraha hore Xasan Cali Qeyr uu kulamo xoogan halka ka wado. Ra'iisul wasaaraha hore Xasan Cali Qeyr ayaa ugu horreyn kulamadiisa ka bilaabay in uu markaasi la shiro, isla markaana uu dhiirrigeliyo dadka ugu muhiimsan xubnaha ololihiisa horkacaya ee dalkaas uu kula ballansanaa. Waxa uu sidoo kale la kulmay dad taageersan musharaxnimadiisa ololihiisana qayb ka ah. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Qeyre ayaa waxaa la soo wariyey saacadii la soo dhaafay inuu la kulmay madax ka tirsan dowladda Turkiga oo ku sugan magaalada Istanbul, waxaana uu kala hadlay doorashada Soomaaliya iyo sida Turkiga uu muhiim ugu yahay inuu liisa doorashada uu taageero. Waxaa jira warar hoose oo aan weli si rasmi ah loo xaqiijin oo sheegaya in Xasan Cali Qeyre uu doonayo in Turkiga taageeradiisa uu isagu isugu weeciyo isla markaana uu noqdo musharaxa Turkiga ee doorashada soo socota. Turkiga waxaa la faansan yahay warbaahinta caalamkuna ay soo wariyeen inay ku saftay Qatar, maadaama Qatarna ay wadato madaxweyne Farmaajo. Todobaadyadii la soo dhaafay, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahdi Yaasin Xaaji Daahir ayaa Turkiga safar ku tagay, waxaana uu la kulmay madax sare oo waddanka Turkiga ah. Waxaa la aaminsan yahay in Turkiga ay isku raaceen in Farmaajo la dhiso, laakiin haatan waxaa soo baxaya warar kale oo sheegaya in Xasan Cali Qeyre ay suurtagal tahay in dowladda Turkigu ay dhisto. Waa hagaaga barnaamijka wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya ayaad la socotaan. Markana aanu fiirino Sheikh Shariif Sheikh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo waayadan dambe u muuqda inuu ka gaabsaday falalkii mucaaradka ahaa ee uu ku hinjiray dowladda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ayaa lagu soo warramayaa inuu haatan doonayo inuu falal geliyo xiisadda ka jirta doorashada Hirshabeelle. Sheikh Shariif Sheikh Axmed ayaa wararku sheegayaan in uu markaasi qorsheynayo inuu safar ku tago caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ee Jowhar, halkaas uu ka ballansan yahay inuu tago maalmaha soo aadan sida warar kala duwan oo soo baxaya ay sheegayaan.
madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Axmed oo maalmihii la soo dhaafay ku sugnaa Nairobi ayaa ku sii jeeda magaalada Johor halkaas oo ay ka socoto howlaha lagu xulayo baarlamaanka labaad ee Hirshabelle dhawaan ayaa markaasii waxa ka dhici doona halka doorashada baarlamaanka iyo tan madaxweynaha Sheikh Shariif ayaa la ogeyn sida uu markaasii galaangal ugu yeelan karo dhismaha cusub ee dowlad goboleedka Hirshabelle maadaama shaqada ka socota Johor ay heer gabagabaha marayso inkastoo Hirshabelle ay tahay deegaanka uu ka soo jeedo ayaa la rumaysan yahay inuu xilligan looga saameyn badan yahay isla markaana taliyaha Nizafahad Yasiin uu yahay ninka malafka Hirshabelle gacanta ku haya isaga oo kaalin weyn ku leh magacaabidii xubnihii guddiga farsamada ee doorashooyinka Hirshabelle wararka waxa sheegaya in Sheikh Shariif sidoo kale uu doonayo in markaasi uu xulaha doorashada farageliyo waxa la soo baxay warar sheegaya in taliska nabad sugida iyo dawladda federaalka ba laga yaabo inay qaataan go'aan ah inay kor istaagaan Sheikh Shariif in uu tago magaalada Johor halka hadda ka hor ayaa Johor ayaa sidoo kale Sheikh Shariif lagu sameeyay socdaal uu ku rabay baladweyne isagii Xasan Sheikh inay ku aadaan oo ay dawladda federaalka ka hor joogsatay tani ayaa sababi karta ba leeyahay haday dawladdu sameeyso tallaabo kale oo xiisadda sii hurin karta Wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeya ayaa kashifay dagaal adag oo dhaxmaray isaga iyo ra'iisul wasaaraha ku xigeenka dalka. Wasiirkii hore ee warfaafinta xukuumadda Soomaaliya xilliban Maxamed Cabdi Xayir Maareeya ayaa shaaciyay dagaal adag oo isaga iyo Mahdi Guuleed ku dhaxmaray xilka ra'iisul wasaaraha ku xigeenka. Anigu xil wasiir ma raadin, waxaan raadiyay xilka ra'iisul wasaaraha ku xigeenka. Markii dawladdii Xasan Qeyre la riday, waxaan aaminay in uu kursiga ra'iisul wasaaraha ku xigeen ku banaan yahay waan raadiyay laakiin kalamaanka nagu dhacay aniga iyo ra'iisul wasaaraha ku xigeenku waxa aan aaminsanayn in uu isagu wali kursiga ku fadhiyo oo aaminsanaa dagaal adag baana meeshaasi nagu dhaxmaray mudana ra'iisul wasaare hadii aad ku guuleysatay waan kugu hambalyeynayaa ayuu yiri xilliban Maareeya Maraya waxa la faansan yahay in sababta uu ku wayay wasiirkiisa ay tahay inuu damaciyay booska Mahdi Guuleed oo ay xulafa siyaasadeed ugu yihiin madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maraya ayaa waqti dheer soo ahaa xilliban sidoo kalena golaha wasiirada aan inta badan laga waayi jirin. Waxa uu haatan soo noqday dowladdan madaxweyne Farmaajo wasiirka ganacsiga iyo wasiirka warfaafinta. Xukuumadda ra'iisul wasaare Roblena waxay ku dhawaaqday inay xoojinayso xiriirka ay la leedahay qaramada midoobay ka gadaal kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya danjiraha qaramada midoobay u fadhiya Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble arrintan ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli markaasii Soomaaliland ay joojisay wada shaqaynta ee leedahay xafiiska James Wan ra'iisul wasaaraha Roble ayaa James Wan ku qaabilay xafiiska ra'iisul wasaaraha waxaanay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka iyo sidii howlaha loo dejin lahaa waxa aan kulanay James Iswan ergeyga gaarka ee qaramada midoobay waxaan ka wada hadalnay arimaha doorashooyinka amaanka xoojinta jaalnimada horumarinta Soomaaliya kulanka ayaa ku soo beegmay saacadaha kadib markii Soomaaliland ay sheegtay in ay hakisay wada shaqeyntii kala dhaxaysay xafiiska qaramada midoobay ee Soomaaliya ugu dambeyntiina haddii aynu fiirino madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa ugu baaqay shacabka Turkiga in ay qaadacaan badeecadaha Faransiiska xilli ay sare u sii kacayso xiisadda ka dhalatay mowqifka Faransiiska ee ku aadan Islaamka khudbad uu telefishinka ka jeediyey Erdogan waxa uu ugu baaqay hogaamiyaasha caalamka in ay difaacaan muslimiinta waa haddii Faransiiska ay ka dhacaan tacadiyo ka dhana Islaamka Erdogan waxa uu si care leh u dhaleeceeyay hadal ka soo baxay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ee ku aadanaa difaacidda fikirka cilmaaniga waxa uu hadalka Erdogan imaanaya kadib markii dhawaan la dilay macallin Faransiiska ee u dhashay oo ardaydiisa tusay sawir gacmeed laga sameeyay Nabi Muhammad sida uu sheegay nabadgelyo naxariis korkiisa haatee Macron waxa uu horantii toddobaadkan sheegay in Faransiisku uusan isdhiibi doonin Madaxweyne Erdogan waxa uu ugu baaqay shacabka dalkiisa in aanay iibsan badeecadaha ka yimaada Faransiiska waxa uu ka codsaday hoggaamiyasha midowga Yurub iyo in Macron ay u sheegaan inuu joojiyo ololaha nacaybka ku saleysan waxa ay arrintan iimaaneysaa kadib markii 16kii bisha Oktoobar gudaha Faransiiska lagu dilay macallin la oran jiray Samuel Paty ka hor dilka macallinka madaxweyne Macron waxa uu Islaamka ku tilmaamay diin qalalaase ku jirta isla markaana waxa uu ku dhawaaqay
qorsho uu ku sheegay in uu kaga hortagayo islaamiyiinta doonaya gooni u goosadka.